حقي كحجينك وحبرشدة حسبك هم عارضك هي وضني أفتح سعيد شامبير أي كدلي لا يقدوميها خيادة شقالها الدولة خالد قضح إنه صدح بقول أم علين ومدسدح سنع السجيي إن أي شقالها الدولة كم النقدان أي وحو شجي إنه كهر تاجي هاي قدوميها خيادة شقالها الدولة خالد قضح واسد وهذا الكود جاء مدسدح سنع وحكوح النبين خيادة شقالها الدولة صدح بقول أم علين جندود أما مشاركود كواس او حكدي دمان غوبلده جمهوريه سومااليلاند قدوميه هيئه شقالها دولتها خالد جامع قضح ايا سي توسو خنيبي ان انا معلمين تاسي كو بيرين شقالها دولتها يدو ميزانيه وزارتها اي كو جيرتي شقالها سو 2003 سنه اوو دنبيي labadii kun iyo koob iyo laatankii 2022kii iyo sanadkan aynu ku jirnay 2023kaba saddexdan boqol ee macallin waxay ku jireen miisaaniyada ee wasaaradda waxbarashada illa hada muuqadeen sababta uu gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu u diiday yahay shaqaalaysiinta macallimiinta sugaayay gunnada ama mushaarka muddo saddexda sanadooda hadaba waa xuquuqdi macallimiintu u xannibantay sababtu ugu weyn markii aan baarid iyo dabagal aanu sameeyney waxaan waayeen sababtay u xannibantay ee mushaarka ama gunnada ama xuquuqdi macallimiintu waxa weeyaan in uu gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha u yiri ilaa shaqaalaha 300 badkay la siiyo ama qayb la iga siiyo mooyee in aanan gudbin xuquuqdi macallimiintuna ay sida ku maqantaa doyinkii ugu dambeeyay hay'adda shaqaalaha dawladdu waxa caado ka noqotay in shaqaalaha lagu qaybsado qaabka musmaasuqa in wasaarad kasta leeydahdo maxaad aniga idoo gasho gudoomiye yiraahdo awooda inta leegna waa la garanayaa gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu halku ka haysto isaga wasiiradi ka awood badan isaga wasiir kuxiinidi ka awood badan isaga agaasimayaashi ka awood badan wax allah la wuxuu doonayo ayuu marsiisanaya wasaaradaha qaar saddex sano oo shuruudaha fuliyay waa loo sii daayay shaqaalahoodii gunnada wax lagu haysto ee ugu weyn 300 ee macallin inay mushaarkoodii gunnadooda helaan wax kale ma aha sidoo qaybtii soo heli weeyaan hay'adii shaqaaluhu waxay noqotay seelad la isku baato oo shaqaalihii iyo xuquuqdoodiiba lagu lunsado maxaad haysaa weeyaan bay maanta maraysaa waana ayaan dir aad u weyn waxaan ogsoonahay in macallimiinteenu ay ku shaqeeyaan duruuf adag iyagoon haysan xuquuq weyn ayaa haddana ay noo dadaalayaan oo haddana ay ku shaqeynayaan duruuf kasta oo haysta waxaan ogsoonahay in aan macallimiintu siyaasadeen kari siyaasadana aan qayb ka ahayn in ay macallimiintu tahay barmageydo in ay macallimiintu tahay dadkii soo saaray ubax maanta saddex sano inay 300 oo macallin waxay xaq u lahaayeen xuquuqdu u lahaayeen ay deediyaan waa ayaan dir aad weyn sida daraadeed waxa ceeb weyn ku ah wasaaradda waxbarashada in muddo saddex sano ah xal u weyday macallimiinta tabaruca ku shaqeynaysay ee golaha wakiiladu mushaharkoodii saddex sano kahor miisaaniyadda ay ku dareen in ay meero xataa aan ay u leedahay oo har iyo habeen maalin kasta warqad ay u direyso gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha mar haddii mas-uuliyiintii ugu sarsareysay wasaaradda waxbarashadu aanay damaanad qaadi karin ilaalinta iyo xuquuqda macallinka waxaa la gudboon inay casilaan shaqada iskaga tagaan ummadana u sheegaan awoodaha qorsoon ee gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha taasoo la wada ogsoon yahay laakiin iyaguna ay u iftiimiyaan oo ay idhaahdaan waxaan wax ka wadi karilaan oo aanu ka shaqayn karilaan oo xuquuqda macallinka macallimiinta aanu uga la'nahay waa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo qofka saabo ogsoon yahay awoodda inta leeg
halku ka haysto ka xisbi aan anagu markasta waxaan barbar taageenahay macallimiinta sidii ay u helayeen xuquuqdooda iyo xaqooda si ay u heli lahaayeen mushaaraadkooda si ay u heli lahaayeen gunooyinkooda markasta baan macallimiinta waanu garab taageenahay guntiye gabagabadii halkan waxaan fariin uga dirayaa guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada sidii ay ugu yeeri lahaayeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo ay wax uga weydiiyaan kula xisaabtamaan waxa sababay 300 oo macallin inay mushaarkoodii muddo 3 sano ay haystaan waxaan ku boorinayaa oon aad ugu boorinayaa macallimiintana xaqiina iyo xuquuqdiina meel kasto ay la tagayso inayna ka harin ka xisbi ahaan aanu diyaar u nahay meel kasta hadday tahay haddii golaha wakiilada tahay iyo haddii meel kasta oo xaqiina iyo xuquuqdiina aad ku helaysaan aanu diyaar u nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.